gudoomiyaha gobolka banaadir ahmed duqa magaalada muqdisho mudane cabdiraxmaan cumar cusmaan ibni yariisu ayaa xarunta degmada hodan ee gobolka banaadir ka furay tartan sportisa oo loogu talagalay inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee ramadaan uu socdo. tartankan oo u dhexeyn doona 16 kooxood oo kala socda xaafadaha degmada hodan. furitaanka tartankani ayaa waxaa uu soo daawasho tagay dadweynaha u tiro badan oo kala socday qeybaha kala duwan ee degmada, mas-uuliyiin kala duwan iyo maamulka degmada hodan. gudoomiyaha degmada hodan ee gobolka banaadir mudane maxamed axmed cantoobe waxa uu sharaxaad ka bixiyey tartankan iyo ahmiyadiisa. marka waxaan aada ugu faraxsanahay dhalinyaradaas inay yihiin badan dhalinyaro aada u akhlaaq badan, hormuud ku ah goobo kala duwan. waxaan rabaa inaan hadda uga faa'iidaysto hambalyada dhalinyarada tartan aqooreedka bisha ramadaanka, sidoo kale degmada hodan ku matasha 5 idaacadood iyo 2 TV. inta waa badiyeen waxay usoo gudbeen wareeg galabaad TV-ga qaranka iyo TV-ga muxuu Somali Cable iyo dhammaan 5 idaacadood oo kala duwan karta bay kulli dhalinyarada waa dareemi kartaa tartankii degmooyinka sanad quarterfinal ay tageen. sanadka waxay rabaa inay yimaadaan wuxuu ahaa koobka qaadaan insha allah koobka maalinta nabadda loo dhigay sanad kore basketballka way qaadeen. tartanka hadda socda basketballka ee gabdhihii wiilal ciyaar laga badiyey ma jirto, ciyaaroo dhan way badiyeen. marka mar walba waxaan ku faraxsannahay degmada hodan waa horyaalka degmooyinka gobolka banaadir. gudoomiyaha gobolka banaadir ahmed duqa magaalada muqdisho mudane cabdiraxmaan cumar cusmaan ibni yariiso waxa uu sheegay in maamulkiisa uu ahmiyad gaara siinayo dhiirigelinta dhalinyarada iyo horumarinta isdhexgalka bulshada. dhalinyaradu waa cududda bulshada, sportigana waa qayb ka mid a horumarka bulshada, ha noqoto xirfadaha laga helo marka la ciyaarayo, ha noqoto muxuu ahaa wada shaqaynta ama teamwork, ha noqoto hoggaanka, ha noqoto adkaysiga. dhammaan waa wax la rabo bulshadan inay isku dhex gasho, degmada iyo howlaheeda horumarkeeda laga wada qayb qaato. dhammaan dhalinyaradana waxaan idiin rajaynaa guul, tartankiina waa noo furan yahay. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. نور سعيد تاليل تلفشي قرن كسوماليات مقالة من تشوف.